Gorbačov tak tersan hisbi ga tarada haye ekolmi kusugan dalkasi UK ya fa fahin ke bihi ay qab ka wa qab qaten doorashad istihitaan kin November maalin ma dis nintii la soo dhaafay ka qabsoonta dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland waxana ay fa fahin ke bihi yana arrimaha si sidoo kale gacanti ay ka geysteen iyagoo hambalyo u diray taageerayaasha iyo dhamaan shacabka Soomaaliland waxana iyagoo arrimaha si ka hadlaya ay yidhaahdeen dhammaan ba taageerayaasha xisbiga kulmiye meel kasta ay joogaan gudaha iyo dibadba waxaan kalaan jeclahay inaan aad iyo aad ugu hambalyeeyo dhammaanba shacbiga reer Soomaaliland sidii sharafta lahayd karaamada lahayd ay u codeeyeen kiyuyada u istaageen kambeynkii nadiifta ahaa uga qayb qaateen dhammaanba gurbajoogii xisbiga kulmiye ee waddanka yimi ee meelaha kale fogfog tegay laga soo bilaabo ilaa Wajaale ilaa Gambara ilaa Balligubadle ilaa Xudun ceegaa ilaa xarigaabo inta u dhexaysa wada tegey intaasoo dhan ka kaambeen gareynayay sida wanaagsan iyo hawsha aadka aadka u laxaad kale ka qabtay waxaanu leenahay waxaad xisbiga gashateen waxaad dalkiina gashateen waxaad ummadda gashateen intaba waa la idin ogyahay aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa marka anigu hambalyo iyo dhawaaq iyo gobonnimo adduunkao dhan ka hadlay oo Soomaaliland il gooni lagu soo ogol leeyahay maanta doorashaday gashay tu lamida lama arag iyagoo waddanaan la aqoonsanayn waddan yara haddana sayn nabadda ugu doorashadeena u galay iyo sayn u nidaamsanayn iyo sayn u soconay labadaba adduunku aad buu uga hadlay oo aad baa looga sheekeeyey inaguna waxaan leenahay iminkana kii soo baxa waddanka commissionku tiraafaan la yidhaah inta qofkaas ku badiyey inaynu hambalyeyno oo aynu iska ilowno waxa laalay waxay ku falaana Soomaaliland darbeedna waxaan u jeednaa oo waxa weeye Soomaaliland ha jirto oo ha joogto horena ha u marto joogta Soomaalilandna waxaynu leenahay shaqada qabateen waa ku mahadsantiin ilaa kulmiye maalintiis uu bilaabay ee hore ee madaxweyneheena hore soo baxay sharafta leh maxamed axmed siilaayo waxa weeye qurba joogta ayaa shaqada ugu badan lahayd shaqadiina ayagaa weli bartay ka wada in waxa kale oo aan aad iyo aad u hambalyeynaya qof kasta oo Soomaalilana oo ka qayb qaatay codbixintii iyo amnigii iyo nabadgelyadiiba sidaa kalsoonida sharafta leh aan ka qayb qaateen in guud ahaan anigu waxaan ka qayb qaatay oo aan joogay lix goobood markii la codeynayay dadku si xalaal ah oo sharaf leh oo nadiifa ayay u codeynayeen in si wanaagsan baa looga ayaa codka loo bixiyey aad iyo aad baan ugu ayaa ugu mahadnaqayaa dhammaan guud ahaan xumada jamhuuriyadda Soomaaliland waxaa kama waxaan leeyahay ciidamada ammaanka ee kala duwan ee ah maxaan kulaayay booliiska militariga ama sugidda CID-da aad iyo aad baan idinka mahadcelinaynaa ilaahay subxaana watacaalana shaqada aad qabateen ee quruxda badan haydinku guuneeyo waddankuna waa amaana fi acnaaqikum qoortiina ayuu sugan yahay amniga waddanku waanad mahadsantihiin jazaakum allah khayr waxaa inoo qabsoomay olole aad iyo aad u wanaagsan iyo doorasho aad iyo aad u wanaagsan oo inoo dhacday caalamkiina runtii ka fajicisay waxay qorayeen jaraa'idada qaar raadiyaasha qaar telefishinada qaar waxay sheegayeen inaynu waddamo reer yuruba doorashadeena ka wanaagsanayd oo wax lagu faano waa wax maanta inoo soo jiidaya caalamkii oo dhan inay masiirkii aynu u taagnayn doorashadani wax ka qabato Yunis Cabdiraxmaan Star TV Hargeysa.